بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله مدن قدومية كحجين مدن يال أنيقو كوكيلة وزارة هرومرين مالية وقدانيسا واجب كذا دستور كقرن كقدب كيسا شن يكونتنات فرقديسا كوباد يحير كمامل كمالية دا حير لمبر تضباطن يشن سلاش لبكون يلحي طبنكا قدب كيسا شناد وحاي فرحدة إن مانتا وتاريخ دو تحي كوبيا لباتنكا أكتوبر لبدا كون يلبيا لباتنكا أن يدين سو قد بيو ميزانية دا دولة دا السنة كلبدا كون يستحي لباتنكا taas oo ah miisaaniyaddii 12 ee qaranku yeesho mudanayaal miisaaniyad sanadeedka 2023 waxaa saameyn weyn ku yeeshay dhacdooyin iyo duruufo qaar dunida oo dhan saameeyay qaar gobolka ku kooban iyo qaar inoo gaar ah arrimaha saameynta ballaaran ku yeeshay qaarad walba waxaa ka mid ah dagaalka Ukraine iyo Ruushka ka dhaxeeya sicir bararka shidaalka iyo cuntada ay ka yihiin gaadiidka badda oo yaraaday qaalina noqday hoos u dhac dhaqaale oo ka jira caalamka guud ahaan xanuunkii Covid oo weli riiqdiisu sii jirto arrimaha gobolka waxaa ka mid ah dagaalka Itoobiya hoos u dhac ganacsiga inaka Itoobiya inoo dhaxeeya isbeddelka cimilada gobolka iyo abaaraha arrimaha inoo gaarka ah waxaa ka mid ah dabkii iyo gubashadii suuqii waaheen xawaaladda oo in badan dadkeena noloshooda ay ku xiran tahay oo dhaqaale xumada dunida uu saameeyay xaaladda siyaasadeed oo saameyn ku leh maalgashiga iyo kobaca dhaqaalaha iyo laftigeeda arrimahaas oo dhami waxay saameeyeen dakhliga miisaaniyadda ee sanadkan iyo ka soo socdaba 9 bilood ee hore ee sanadkan cashuurta kastamka inaga soo gashay waxay ahayd 1.62 trilyan oo Somaliland taasoo ka hooseysa 9% ku talagalkeennii nasiib wanaag cashuuraha berigu waxay soo xereeyeen qadar ah 347.95 bilyan oo shilin taasoo ka badneyd ku talagalkeennii ilaa 2% guud ahaan wuxuu dakhligu hoos u dhacay 7% 9 bilood ee sanadkan January ilaa September hoos u dhaca dakhliga ku yimi wuxuu inagu kalifay inaynu hakinno mashaariicdii inoo qorshaysneed sanadkan 2022 bixinta deymaha iyo mashaariicdii aynu ka maalgelinaynay sanduuqa bariga ee 2%. waxaanu qiimeyn ku samayn doonaa xaaladda dakhli markay dhammaato bishan aynu ku jirro ee October maanta u dambeyso markaasaynu go'aan ka gaari doonaa haddii mashaariicdii qaar la sii dayn karo iyo haddii aan la sii dayn karin mudanayaa dhinaca kharashka 9 bilood ee hore waxaa baxay kharash dhan 1.7 trilyan oo Somaliland shilin ah oo u dhigma 8% intii aynu ku talagalnay kharashka aan bixin inta badan wuxuu ahaa mashaariicda aynu hakinay iyo biilal taagan xagga sicir bararka maadaama dhaqaalaheenu yahay mid furan oo ilaa 85% waxaynu cunno iyo waxaynu isticmaalo dibadda ka yimaada waxayna saameeyay sicir bararka dunida bishii September wuxuu gaaray sicir bararku 9.5 halkuu September sanadkii hore 2021 uu ka ahaa 5% keliya
sicir bararkaasi wuxuu inagaga yimi wuxuu inaga soo raacay shidaalka iyo waddamada aynu ganacsiga la leenahay oo iminka sida Etoobiya oo sicir bararkeedu uu gaadhay 30, Turkiga sicir bararku uu marayo 80%, waddanka India oo sicir bararku marayo 7.4%, waddanka Ingiriiska uu marayo 9.9%. si haddaba loo maareeyo sicir bararka waxay wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe iska kaashadeen sidii loo fadhiisin lahaa qiimaha shilinka marka loo eego doolarka si aan uga kicin inta u dhaxaysa 8,500 iyo 8,600 halkii doolarba. haddii qiimaha lacagta uu hoos u dhaco wuxuu siyaadiyaa sicir bararka, markaa fadhiga aynu fadhiisanay shilinku wuxuu naga caawinayaa sidii aan la tacaali lahayn sicir bararka. intaas waa gogol dhig xaaladda inagu gadaaman ee miisaaniyaddan ku sameynay. haddii markaan u gudbo miisaaniyadda mudanaya odoroska miisaaniyadda dowladda dhexe ee sanadka 2023 waa 2.53 trilyan. waxay ka badan tahay miisaaniyaddii sanadkan aynu ku jiro 2022 aynu ku jiro 5%. laakiin marka lagu daro miisaaniyadaha dowladaha hoose, hay-adaha madaxa bannaan iyo hay-adaha inaga caawiya mashaariicda, miisaaniyaddeena guud marka intaa la isu geeyo waxay noqonaysaa 3.58 trilyan oo doolar bay noqonaysaa, taasoo ka badantii sanadkan 2022 4%. miisaaniyadda guud marka la qaybqaybiyo waxay ka kooban tahay 7.7% waa dowladda dhexe, 6.5% waa dowladaha hoose, 7.8% waa miisaaniyadda hay-adaha madaxa bannaan, 5% waa miisaaniyadda mashaariicda hay-adaha caalamka inaga caawiyaan. mudane guddoomiye, mudanayaal, si aan u fududeyno bixinta cashuurta waxaanu qaadnay dhowr tallaabo. tallaabada koobaad waxay ahayd waxaanu diiwaan gelinay daaraha 12 magaalo oo ay ku jiraan magaalooyinka Boorama iyo Gabiley iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Burco, Laascaanood iyo Ceerigaabo. iminka waxaanu naqaanaa dhismo kasta oo magaalooyinka ku yaala inuu yahay dhismo ganacsi iyo inuu yahay mid reer ama qoys ka kiraysan iyo ka aan kiraysan, intuba waa naqaanaa. waxaanu kaloo sameynay portal amba website aan ugu talagalay ganacsatada iyagoo guryahooda iska jooga amba xafiisyada iska jooga in cashuurta ku bixin karaan. waxaanu sahlay sida loo bixiyo cashuurta, waxaanu u suurtagelinay ganacsatada inay ku bixiyaan cashuurta ku waajibtay amba saad amba iidahab. waxaanu isku xidhnay sistamka hay-adaha adeegyada bixiya sida hudheelada waaweyn oo kale iyo sistamka wasaaradda. waxaa noo qorshaysan sidaas oo kale aanu isku xidhno sistamka shirkadaha laydhka iyo kuwa isgaarsiinta iyo sistamka wasaaradda. mudanayaal, maadaama aynan kaabis miisaaniyadeed helin, deynna aynan qaadan karin, miisaaniyaddeenu waa mid isu dheeli tiran oo kharashka iyo dakhligu waa mid ay isleegyihiin. xagga dakhliga dowladda dhexe ee sanadka 2023 waxaa la filayaa inuu ka yimaado 3 meelood. cashuurta kastamka oo ah 5.7%, cashuurta beriga oo ah 2.2%, cashuuraha kale iyo tacaariifta kale oo noqonaya 3% keliya. markaa 7.9% waa kastam iyo cashuur beri weyn. sida qodobka kor ku cad waxaynu aada ugu tiirsannahay cashuurta kastamka, taasoo u nugul duruufaha dunida layskuna hadlayn karin. sidaa aawadeed waxaynu u baahanay inuu ka guuro cashuurta kastamka oo u guuro cashuurta beriga. xagga kharashka 9% wuxuu ku baxaa mushahar iyo hawl socodsiin.
mashaariic iyo hantida raagta sida ku cad miisaaniyadda. mushaharka waxaan ku kharash garaynaa 50% miisaaniyadda. marka miisaaniyaddeenu runtii waa miisaaniyad mushahar weeye. halkan baad ka eegto 20.883 waxay ku baxdaa hawl socodsiinta. mashaariicda waxaa ku baxaa 10%, hantida raagtana 4.5 baa ku baxa. mudnaanta aynu siinay meelaha kharashku ku baxo waxay ku salaysan tahay siyaasadda xukuumadda iyo xaaladaha ka taagan waddanka. sanad miisaaniyadeedka 2023 waxaa mudnaanta la siiyey amniga iyo doorashooyinka iyo biyaha iyo deegaanka, wax soo saarka, ictiraafka iyo waxbarashada. mudanayaal, doorashooyinka waxaa sanadkan aynu ku jira 2022 ugu jira miisaaniyadda 5 milyan. miisaaniyadda sanadka soo socda 2023kana waxaa loo geliyey 10 milyan. isugeyn waxaa loo qoondeeyey doorashooyinka sanadka soo socda 2023ka lacag dhan 15 milyan. inkasta oo ay nagu adag tahay lacagta aynu u qoondeynay doorashooyinka inaguma filla. waxaynu rajaynaynaa saaxiibadii awal bay naga caawin jiray doorashooyinku inay tanna naga caawiyaan insha allah. mudane guddoomiye, mudanayaal, siyaasadda miisaaniyadda waxaa ka mid ah shaqo abuurka. sidaa aawadeed waxaa cashuur dhaaf loo sameeyey loona samayn doonaa wixii agab iyo qalab ah ee la xidhiidha wax soo saarka warshadaha, beeraha iyo kalluumaysiga. si loo dhiirigeliyo ganacsiga lama kordhin cashuurta macaashka, cashuurta iibka, cashuurta kirooyinka iyo cashuurta iibka dhowrkii sannadood ayna soo dhaafay. waxaa si buuxda loo dhaqangelin doonaa sanduuqa horumarka dhallinyarada oo miisaaniyadda sanadka soo socda marka lagu daro ay ugu jirto 10 milyan oo Somaliland shilling. waxaa kaloo la dhaqangelin doonaa mashruuca dalakaab oo 2 bilyan ugu jirto iminka sanduuqa, oo loogu talagalay in dalagu markuu soo goo lagaga iibsado beeraleyda si aan u niyad jabin. 5 sannadood ee u dambeeyey waxaa diiwaanka shaqaalaha dowladda ku soo biiray 9,560 shaqaalaha oo ay ku jiraan 3,400 oo shaqo qaran ah. waxaa markii ugu horreysay aynu soo dhagax dhignay aagga warshadaha. horumarkeenu wuxuu ku xidhan yahay maalgashi iyo warshado iyo adeega heerka sare ayuu runtii ku xidhan yahay. warshadaheena laakiin waxaa rigaadiyey ee ugu horeeya waa dhulka oo inagu qaadiyaan. si kaa looga baxo ayaa waxaa qorshuhu yahay in magaalo walbaba laga sameeyo aag loogu talagalay warshadaha. mudane guddoomiye, mudanayaal, miisaaniyad sanadeedka 2023 ee aanu idin hor keennay maanta waa mid ka turjumaysa oo ku salaysan awooddeenna dhaqaale, xaaladayna u gadaaman, himilooyinkeenna, baahideenna iyo talooyinkii ka soo baxay wadatashiga aanu la yeelanay daneeyayaasha. waxaanu idinka codsanaynaa in aad sidaa noogu ansixisaan idinkoo gudanaya waajibkiina dastuuriga. aad baa mahadsantihiin.